Ardayda kala duwan ee hay'adda ELMAN ay u sameeyso xirfadaha kala duwan ee lagu shaqeysto iyo barayaasha goobahaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyay Fartuun Cabdiraxmaan Aadan oo iyadu mas'uul ka ah hay'adda ELMAN iyo Ilwaad ELMAN oo ah gabar oo dhalay aasaasii hay'adda ELMAN kuwaasi oo dhowaan waddanka Mareykanka lagu gudoonsiiyay abaalmarinta Alexity oo ay bixiso jaamacadda Howard ee waddanka Mareykanka. Ardayda ayaa waxaa ELMAN ay bartaa korontada kombiyuutarka iyo tubooyinka iyo waliba waxyaabaha badan oo inta badan qofku ku shaqeynsan karo marka uu barto. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxay ardayda uga mahadcelisay iyo macallimiinta soo dhaweyntay u sameeyeen. Baadan inkaga mahadcelinaya imaanshaha isku timaadeen ardayda ELMAN, macallimiintoodii, maamulka, dadka maxaan ku raaday shaqada wado dhan. Runtii maanta farxadda inaan idinla qaybsado oo anaga aan isla qaybsano waxaan aniga waxa meel kasta oo tago waxaan wax ku ahay ama wax ku noqda waa shaqada, waa meesha wax ka jiro. Maaha qof kaligiis wax ma qaban karo, qof walba wax qabto dadaa ka dambeeyo. Sidoo kale Ilwaad ELMAN ayaa ka warbixisay abaalmarinta ay soo qaateen iyada iyo hooyadeed, iyadoona sidoo kale ballanqaad u sameysay dhalinta hadda ay ELMAN gacanta ku hayso inay u qaban doonto wax walba ay awoodo. Farxaddan hadda dareemayo waxa la koobi karo ma aha, sida hooyo Fartuun ay sheegtana meel walbana aadno, macnaha xaflad kastana loo qabto, abaalmarin kastana la siiyo, tana ka muhiimsan oo ka qaalisan. Runtiina hadda wax yar niga taabta waxaan u baxnay ee abaalmarintan la siiyo waxay ahayd mid oo la siiyo dadka oo shacabka wax u qabto. Marka dadka oo hadda kore la siiyo waxaa ka mid ah haddaa maqashaa magaca Nelson Mandela oo u halgami jiray macnaha xornimada inay helaan dalkiisa oo South Africa ahayd. Marka annakana waxaa waaye dadkaas oo hore u soo qaatay waa dad aan fiirsano. Mashruucan hadda idinkaa ka wada faa'iidaystiin oo waxbarasho ah oo xilfada la baranayo waxyaalaha annaka naga go'an wali si anig qaas ahaan waxaa waaye markaa qalinjibisiin kiiba fikir la imaado oo dhaho Ilwaad waxaa rabaa ganacsigaana igu caawisid mas'ele hirgelisid diyaaran ku lahay. Abaalmarintani ay soo qaateen Fartuun Cabdiraxmaan iyo Ilwaad ELMAN ayaa waxay tahay abaalmarin la siiyo dadka u dooda xaquuq aadanaha islamarkaana taakuleeya dadka danta yar. Cabdiraxmaan Cabdullaahi, Hon Cable TV, magaalada Muqdisho.